Kırgızistan İdi Kıbrıs'ta Cumhuriyeti Somali'den مدحونها سومالي لان موسى بيحي عبدي ايا كاقايب غلاي مناسبات بلادان ولغو حسي ستيدي لباتان قرادا كسو وريكتي مالنتي لاساسي عيدا مدى بوليسكي سومالي لان مناسبات دو لغو قبتاي حارونتا تاليسكا قود عيدا مدى بوليسكي سومالي لان ايا مدحونها وحا كلاقايب غلاي حبنا كميدا قولها وزير هذا قدوميها محكمة دسري سومالي لان قدوميها كوحيقايكا اقاركا قولها وكيلا دا قاركا ميدا مدحونها كوحيقاي نادي سومري سومالي لان taliyaasha ciidamada booliska ee waddanka Jabuuti iyo dawlad deegaanka Soomaalida aqoonyahan iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda waxaana ugu horeeyay madasha ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidamada booliska Soomaaliland kaasi oo ka waramay dhacdooyinka dambiyadii dalka ka dhacay sanadkan aynu ku guda jirnay iyo dadaalka ay geliyeen ciidamada booliska Soomaaliland guud ee dambiyada dhacay sanadkan isugeyntoodu waa 19,000 laba boqol iyo soddon markii la baaray inta beenooday ama caddaan weyday waa 4,400 inta heshiis laga gaadhay 6,085 inta baaris weli ku jirta 1,077 inta maxkamad la horgeeyey ee gartooda la qaaday 7,668 inta xukun ku dhacay waa 6,034 garsuge 1,604 waxaan u gudbayaa tirarka dilalka dhacay tirada guud ee dilalka sanadkan dhacay waa 98 dil oo ay galeen 98 gacan ku dhiigle inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 48 inta gacan ku dhiigle baxsadkee la raadinayo waa 5 tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan tirada guud ee kufsiga dhacay waa 232 inta eedaysane ee gashay waa 206 inta eedaysane ee la qabtay ee gartooda maxkamad la horgeeyay waa 245 inta baxsadka ku maqani waa 15 shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay mudane madaxweyne shilalka gaadiidka ee dhacay waa sanadkan waa 5,581 dadka ku dhintay waa 212 dadka ku dhaawacmay waa 3,771 khasaaraha gaadiidka ku soo gaaray 3,101 baabuur oo ku khasaaroobay khasaare xoolaad ama dhimasho xoolaha ku dhintay ama ku dhaawacmay waa 4,108 dhismayaasha ku ay burburiyeen baabuurtaasu ama biraha baabuurtada waa 102 tirada caruurta la tuuray sanadkan waxay ahaayeen 4 daraadka la qabtay sanadkan waa 24,000 24,000 oo khamri ah 15,010 xidhmo iyo 27 geedo iyagoo loo la soo jaray oo xashiishadaha isbiirtada la qabtay waa 3,000 caagadood eedaysanayaasha arrintan loo soo xidhay qadaraadka 1,313 tirada dembiyada abaabulan ee sanadkan la qabtay waxay ahayd 72 eedaysane oo 23 ka mida maxkamad la horgeeyey kiiskoodu la socdo kiistiisa isaguna waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sarreeya guuto maxamed aadan saqadhi dabagale kaasi oo qudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabadda sanadkii 2020-gii la tababaray 45 dhalinyaro oo shaqo qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mashruuci weynaa u sameeyay ayaa booliska haddana aanu ka qaadanay labadii xidigood bay qaateen tababarkii guud maray ka soo baxay anagu 4 bilood oo boolis aanu baray dhammaan saldhigyada qaran Soomaaliya oo dhammaan ku xigeen uga dhignay waa ragga imika ciidanka hoggaaminaya
أيكوا كيه وحكلون بيرجع تبابري توني توني جي ويعني لح بقرة عسكري أرنا اللي يرى أو أم بالود لهين أو الحمد لله برمت كقبل الله من الأول هرجيس أقول ما دحمي كتشري كتشرين لح ده قبل ما أنت برمت باك هني سن كوفلان أو شكلك هستك قبل كره أيه أيه كنا لح ده بقول له برمت كاسال قديك مركين اللي يرى دي سراكيش صباح هاي عيد كي بوريس ك اللي يرى هالصباح هاي وحنا يجنا الشنيه تضبط اللي يرى أو سركان حجينا أيه يجنا باريس الله باري سعيركم ما لحظة نقول اسمه اللي يرى أخلاق لنا نقول اسمه بارست يا عدالة كيسس كانوا قد اسمه. يسود وحال كاسك هذا وزير كارمها جودها سوماليلان محمد كاهن أحمد يتليها عيد مضى بوليس كي ودن كتشبوتي كواسي وهم بليا كل يلابا أدري عيد مضى بوليس كسوماليلان مناسبة حس كسنة جوردة استدي لباتنا ديك سوركتي ما أنت لا أساس عيد مضى بوليس ك. وينون عيد كنا بوليس كملنا وين وكسر دقاقي ما ترى وربحنتي نينا مغلسين. وحن دورنا مكة هدين دور إنه نظامينا أمن قوني هادي هادو هكاكان لقم مرمان وحا برشادة قاركا مامولونا كلاهي الدولة دين إنا إنتوا ما شقايا العيدة مدى بوليسك وحن فيلا يا بوليسك ملكة سون جوغو هاو شيشتون اسكو متاي لباتو مدى ترى أيوة دقان انتي يكو هاو شو ذو قدرنا يا ألكا نفتو ذو كوهينا إلهي أونا حريستو إنتي كوداو عانتنا إلهي أكا عاف أوشات كجبتين وهاو الروس وهاي النبادي وحاقو خالسان وبلاغا كفرديو يسين القولة ونكسر وقدم بيتي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي وصواف ميري مناسبات دا حسك استيدي لباتن قردا كسو وريكتاي مالنتي لأساسي عيدا مدى بوليس كسومالي لان ayaa hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee booliska iyo xaasaskooda waxaanu ku tilmaamay inay yihiin nafurayaal dhiran oo qarankooda u huray naftooda maalkooda muruqooda iyo waliba maskaxdooda hambalyo booliska urugayaha jananadooda saraakiishooda saraakiil xigoonkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba haddii Soomaaliya ahayna cid walba waxaan doonaa inaan hubsan u noqono nabadda iyo iskaashiga iyo shaqeynta oo dhan aan koodo chaalka leenoodo leenoodo fuga ee noqoto Soomaaliland meel ay ka fidan nabada iyo iskaashiga caalamkooda oo dadka u taafahmo oo adduunka taa kala noqono tusaale Maxamed Umar Daariq RTN Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogta shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gaalisa. Wa ku salaam. Salaam rabeey awl lacagti bilki maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani. Intaas sanan ku dubray maanta dad lacag heen aragay dhaafi. Maqool ma. Alxamdulillaah la ma hadis kale. Yashar Allah. Ila soo cus aan u sheego. ها
أخبار فرحان لهم كوها يا دي ترى عنا أخبار فرحان لهم كوها يا يشيك تاب تاب إذا ما هو حرت ورا أنا ده أخبار فرحان لك وش وش وكو قوليس صمتين ها وحن كو قوليس هنا أويا يقص لهم مرضى ميمة بروليس وبتاجة كو قوليس كل ما أنا أكو قاعد دم دم بيمة بروليس أنا كل حد دكان بعد دكان كل دكان بتاجة لحقاً قال لي سألي أنا هي فرحان دي إيشة أنا وحن كو قوليس تي تبان قران الذهب والله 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 شركة إسقارسين تصمتل وحي كوسو كردسي كوشوبة وكوغوليسو معميل كوشوبة كاركو حدل كاعم إنترنت صمتل سيادة كوغوليسو تهتبون كنو هاديو دودي كمديهين قواريح يونداي عصوب بچاة العق إيو هاديو دا كلوبدن.